السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضايش هذا قيمة قدرين تيحشمين تنقام مدن وكسو دواذا برامج كيني حيصها بدنايا سوالها الساب تي في برامج كوحا على بايدن لسعود سيساني قول نورا سكري وحنو شكتا انت ولادة تقشي حقا هوست ماذا؟ تقشي تقشي ما قان داكي سيري قبلي هوست ماذا جاء قبلي؟ اه هذا بو مصنطي ولا قالكي سيرو ما قاعد قبله ولا القلب لم يضح وحلي حسن احمد جاء ان حسن een soo walaalkay shaaha ugu badan qaarada afrika wadankii ay ku dhaw ee ka dhofa shaaha ugu badan qaarada afrika ha wadankii ka dhofa kullay waxaan maraynaa qaarada soomaaliya inuu ka dhofa way ahay tuulada toqoshi gobolka ay hoos timaada somaliland gobolada somaliland tuulada walaal maxay toqoshi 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 ma garanayo way ahay een abu jahal dagaalkii ayuu ku dhintay magaciisa noo sheeg dagaalku أبو جهل ها غيرنا يورا ادو ما سنت ولالكي اي ولا قلب وناكسن سودو ولالكي مغاغا كو بيلو سودو محمد علي ديري الله يرانيا ان محمدو واحد نو شيكتا شيغا كوليغا خير ميو كو غورتان شيغا كوليغا ها خي كو قاتان واخي كو قاتان بعايد ما هان كو راهي يا كرتومو اي كو قاتان اه واي حي ادو ما حسنت يا محمد سودو ولالو قلب وناكسن مغاغا كو بيلو abdirsaq jaa maxamed badan abdirsaq waxaan doon sheegtaa walaal soodhigu baan ku leeyahay shaaha ugu badan qaaranta afrika ee wadanku ka dhofo kenya way ahay dambiga aan la dhaafin isaga noo sheeg magaciisa shirkiga ee way ahay in dagaalkii in uu ku dhintay abu jahal bader ha way ahay shayga kolayga maxay ku in ku qaataan hirmiigu kolayga kolayga waxay ku qaataan de kolayga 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 uu deereer miigu deewo kolayga waxyaabo kala badan baa isticmaalaan tii waxyaabo ay isticmaalaan waxa kamida ay ku ritaan sometime deewo waxa lagu ridaa hilibka laftigiisa ku ridaan waxyaabo badan oo isticmaalaan tii waxyaabo hadba waxa kolayga wuxuu ugu jiraa uun halka salada ugu jirto magaalada ayuu ugu jiraa ha marka way isticmaalaan way hay tuulada toqoshi gobolka ayay hoos timaada somaliland gobolada somaliland toqoshi waxa maay toqdareen hoos timaada toqoshi toqoshi doqoshi ma aha toqoshi toqoshi garamaa toqoshi waa maasanta walaal galab wanaagsan magacaa ku bilow soo walaal waa dhawe walaal galab la midan ku leeyahay in walaal magacaa ku bilow in waa suka yar raacin doonta in shaaha ugu badan qaaranta afrika wadanku ka dhofa noo sheeg walaal magacaygu waa awl maxamed ibraahin in waxaad weydiisay shaaha ugu badan wadanku ka dhofo qaarada afrika qaarada afrika waxa weeyaan somaliland somaliland ha waa ku bedelaya een maxay u isticmaalaan shayga kolayga een reer guraagu kolayga waxa uu isticmaalaan shayga alaabta lagu rito ayuu dambiga aan la dhaafin noo sheen isaga dambiga aan la dhaafin ba ha lama dhaafin dambiga aan lama dhaafin waa xawiye shirkiga adba ma santa walaalkay way adan mudan sodo galab wanaagsan walaalkay magacaaga ku bilow sodo waa maasantay magacaygu waa abdiftaax maxamed jaamac in abdiftaax waxaad noo sheegtaa in dagaalkii lagu dilay abu jahal allahumma salli ala maxamed bedel miya ii bedel waa yahay in shaha ugu badan qaarada afrika wadanku ka dhoofo noo sheeg qaaradan soomaali metro ii bedel lama bedeli kartaa ma labaan ku bedeli in waxaad noo sheegtaa tuulada toqoshi gobolkee ayuu hoos timaadaa tuulada toqoshi toqoshi oo ah wadankan Soomaaliland een maani doqoshi baa loo yaqaan toqoshi toqoshi ha ha toqoshi een aanu walaal waxaan yaqaan tuulada lagu raado doqoshi laakiin ma yaqaano toqoshi wax la yiraahdo aad u dhalaan maasan ee na taasina waxaan filayaa inay tahay een gobolka dheer hoos timaadaa filayaa ha aad u maasan tahay walaalkay maasan galab wanaagsan walaalkay soo dhawow magaca ku bilow galab la doonaa baasada walaal magaca xasan farxan yusuf xasan waxaad noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada afrika xagu ka dhoofa shaaha ugu badan qaarada afrika wuxuu ku dhoofaa kenya waa yahay dagaalkii lagu dilay abu jahal dagaalkii abu jahal lagu dilay jawaabta ayay bedel waa yahay in tuulada toqoshi gobolkay hoos timaada gobolada somaliland tuulada toqoshi toqoshi waxa hoos timaada xamar xamar ha Somaliland Somaliland ha waa weey Senegal ha aad baad walaal maasan walaal labadaba soo dhawaada saaxiibyaa galab wanaagsan
magacaaga ku bilow soo dhawaa Cabdisamad baa la yiraahdaa Cabdisamad waxa noo sheegtaa tuulada Duqoshi gobolkay hoos timaada dambigaan la dhaafin dambiyada noo sheeg dambigii la dhaafin de waa shirki waa shirki waayahay Abjahal dagaalkay lagu dilay ii bedel taana waa ku bedela waayahay ku bedelay een shayga kolayga maxay hermiyigu u isticmaalaan bacda kolayga kolayga waa sifraar sifraarka aqal waxa noo sheegtaa kolayga shayga kolayga maxay hermiyigu ku qaataan ya shayga kolayga ha maxay ku qaataan hermiyigu kolayga wax ku qaataan de wixii maartay alaabo yar yar oo dhan oo waxa weeye midan halkan siladaha ay aynu ka isticmaalo waa dhaqanka Soomaalida oo wax ku qaataan ma garanayaa ka walaal waa mahadsantahay walaal magacaaga ku bilow walaalki sodow magacaaga waxaan sidoo xasan sadiq sadiq sodow een waxaad noo sheegtaa walaalki sadiq een dambigaan la dhaafin dambigaan la dhaafin oo dhiga dambilaadanka oo dhiga bilaadanka ha maxamed abdullahi walaal maxamed waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagu dilay abjahal dagaalkii lagu dilay abjahal waxa weeye qasuud xisaab walaal hay in tuulada Duqoshi tuulada Duqoshi gobolkay hoos timaada gobolka bari aad baa mahadsan maxay maxamed hadda ilaa maxamed waxaad noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofa shaaha ugu qalab ugu dhadan ee dhoofamaya mise kayno soo yimaad shaaha ugu badan qaarada Afrika ee ka dhoofa Afrika shaaha madumiya waa dalka Kenya ka Mombasa meeshii uu ka dhoofa dalka Kenya in waxaad noo sheegtaa walaalo in Abjahal Abjahal dagaalkii lagu dilay walaal su'aasha dagaalkii Badr ma xusuusto inuu ahaaban filay way hay tuulada Duqoshi gobolkay ayuu hoos timaada tuulada Duqoshi Duqoshi oo marka walaal ma gobolada Waqooyi ba ha diba Soomaaliland waxa hoos timaada walaal ma leeyaa gobolka Hawdmiya ha sidan filay aad bad walaal ay wadam do walaal magacay waxa la Cabdirab Farxan ismaan in walaal tuulada Duqoshi gobolkay ayuu hoos timaada tuulada joogu Duqoshi Duqoshi tuulada Duqoshi gobolkay hoos timaada waa Duqoshi waxaan ma toog dheeraynaysan soo dhawaa walaalkii magacaaga ku bilow galab wanaagsan galab wanaagsan walaal dhawahay magacaaga waa Axmed Cabdullaahi Axmed waxaan noo sheegtaa walaalo shaaha ugu badan qaarada Afrika wadankee ku dhaafa waxaan ka dhaafa Kenya way hay tuulada Duqoshi gobolkay ayay hoos timaada waxaan hoos timaada gobolka Murad Jeex gobolka ma yahay toog dheer way hay in Abu Jahal dagaalkii lagu dilay ee Abu Jahal waxa lagu dilay dagaalkii Uxid dagaalkii Uxid aad baad walaalkuu maasi maasi taa wanaagsan waan magaca waa Mowlid Cabdi Maxamed Mowlid Cabdi Maxamed Mowlid oo soo dhawow walaalo waxa dagaalkii lagu dilay Abu Jahal dagaalkii lagu dilay Abu Jahal aan funti jawaabtaas waa ay u adag tahay wayay tuulada Duqoshi gobolkay hoos timaada waxay hoos timaada markii hore degmada waxay hoos timaataa Sirin marka labaadna gobolka Awdab aad baad mahadsantahay ayaa digan sidoo galab wanaagsan magaca ku bilow maxamed khayr raxa salaam ku dhawey maxamed waxaad noo sheegtaa in wadanka shaaha ugu badan qaarada Afrika dhoofiya shaaha ugu badan qaarada Afrika ka dhoofiya waa Afrika laakiin qaarada imika ma hayo wayahay shayga kolayga wuxuu qabtaa reer miyiga shayga kolayga leedahay kolayga meenuhu markaa ma kan kolay kolayga annagu ka qaadka lagu ritaa naqaanaade rumba wanaagsan kolay reer miyigu qaata ma garanay walaal wayad walaal magacay waxa la xamse maxamed xamse waxaad noo sheegtaa shayga kolayga muxuu qabtaa reer miyiga miyiga kolayga waana lagu aaday ka weel kana waa lagu gurtaa ah wayahay dagaalkii lagu dilay Abu Jahal dagaalkii lagu dilay Abu Jahal magaciisa dagaal dagaalka ma kasay magaciisa aad baa maasantay walaal hay galab wanaagsan magacaaga ku bilow soo dhawo walaal magacaygu waa Sayid Shaakir Faarax ha Sayid waxaan noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofa shaaha ugu badan qaarada Afrika Kenya ka baxaa wayahay
dagaalkii lagu dilay Abu Jahal in kama garanayo way yahay in tuulada Toqoshi gobolka hoos timaad tuulada Toqoshi waxay Toqoshi wax hoos timaada gobolka Togdheer ha adad walaal ma hasan adan walaal galab wanaagsan magaca ku bilowsay galab lamada xasan qadar walaal xasan waxaad noo sheegtaa in dambiga aan la dhaafin noo sheeg waadoo dhagara war dambiga lagama dhaafayo ha dambiga lagana galab wanaagsan magaca ku bilowsay Ahmed Dali waxaad noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofo deekin yar malaynay waa yahay in dambiga aan la dhaafin isaga noo sheeg ya dambiga la dhaafin dewa dilka waa dilka ha waa dilka la malaa adoo maasan magaca ku bilow Cabdisalaam Cabdillaahi balay Cabdisalaam waxaad noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofo shaaha shaaha ugu badan waa Kenya way yahay dambiga aan la dhaafin noo sheeg dambiga aan la dhaafin waa dambiga aan la dhaafin waxa weeyaan waxa qabilaadanka ah way yahay in Abu Jahal dagaalkii lagu dilay noo sheeg magaciisa xaq wallahi siirada kuma wanaagsan way yahay shayga kolayga maxay ku qaataan reer miyigo qabta shayga kolayga maxuu qabtaa reer miyigo kolayga kolayga in markan kolayga magaalada mise kolay kale imaayo kolay kale reer miyigo isticmaalaan maxuu qabtaa kolaygo ta kolaygo wuxuu qabtaa waxbay kirtaan ha galab wanaagsan magaca ku bilowso dhaw walaalkay magacaygu waa Khadar Jaamac Axmed Khadaro waxaad noo sheegtaa walaalo tuulada Toqoshi gobolka hoos timaado ya Toqoshi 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 ma aha Toqoshi Toqoshi ma garay Toqoshi way dambigaan la dhaafin noo sheeg dambigaan la dhaafin waxa weeyeen dhagarta waa dhiiga ha way waa ma santa walaalkay ayo ayo walaal galab wanaagsan magaca ku bilow soo dhawo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Nuur Axmed Axmed oo soo dhawo walaalkay shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofa waxa weey Kenya ha waa yahay dambiga aan la dhaafin noo sheeg waxa weey yahay loo shirkiyo shirki bilaa waa yahay Abu Jahal dagaalkii lagu dilay dagaalkii Abu Jahal lagu dilay waxa qaswatul qaswatul Hunayn way hadba ma sanan galab wanaagsan walaalkay soo dhawo magaca ku bilow waan dhawey maxamed magacaygu maxamed axmed liya maxamed oo soo dhawo walaalo shaaha ugu badan qaarada afrika wadanku ka dhoofa wuxuu ka dhoofaa shaaha ugu badan Kenya way yahay in dambiga aan la dhaafin noo sheeg dambiga dambiga aan la dhaafin oo dhiiga filay way yahay in tuulada Toqoshi gobolkay hoos timaadaan saaxil ah aad baad u mahadsan galab wanaagsan walaalkay soo dhawo magaca ku bilow galab wanaagsan walaal magacayga Cabaas Cabdiraxmaan balaana Cabaas soo dhawo walaalo soo dhawo salaaha Saar TV in walaal waxaad noo sheegtaa tuulada Toqoshi gobolkay hoos timaadaan gobolada Soomaaliland tuulada Toqoshi garan maayo waa yahay in Abu Jahal dagaalkii lagu dilay badar waa dagaalkii badar badar weena aad baad u mahadsan walaal aad baad u mahadsan in waxaad noo sheegtay Cabdi Cabsi walaalo tuulada Toqoshi gobolkay hoos timaada tuulada Toqoshi Toqoshi waligeey ma maqan wayay dambiga aan la dhaafin noo sheeg waxa weeyaan wixii da bilaadanka ka qaadatay waxa bilaadanka ka qaadatay ma ha ha ma hasan tabala wayay walaalkii soo dhawo magacaaga ku bilow Maxamed Khadar Baliiraa wal Maxamed waxaad noo sheegtaa in shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhoofa shaaha ugu badan miya Eritrea walaalwe ha way yahay in dambiga aan la dhaafin noo sheeg dambiga aan la dhaafin waa ka dilka ha adoo ma santa walaal galab wanaagsan magaca ku bilow soo dhawo Maxamed waxaad noo sheegtaa tuulada Toqoshi gobolkay hoos timaada Toqoshi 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 magaray way yahay in dagaalkii lagu dilay Abu Jahal galab wanaagsan walaalkay soo dhawo magacaaga ku bilow Maxamed Jaamac Cabdi walaal magacayga Maxamed waxaad noo sheegtaa dagaalkii lagu dilay Abu Jahal walaal su'aasha hadan isku dayo jawaabtu waxay noqonaysaa in dagaalkii uu xudbay noqonaysaa walaal way hay tuulada Toqoshi walaalkay gobolkay hoos timaada gobolada Soomaaliland Toqoshi Toqoshi waa hawdba isma dalal ha hadba walaalku ma way walaal adam
galab wanaagsan walaalkay. Soo dhawo magaca ku bilow. Walaal magaca Cabdi Maxamed Maxamed. Cabdi Waaxid. Cabdi Maxamed oo soo dhawo walaalo. Tuulada Tuqushi gobolkay hoos timaada walaalo. Gobolka Togdheer. Ha. Way hay dambiga aan la dhaafin noo sheeg. Waa qisaasta oo dambiga la dhaaf. Ha. Dadba walaalku ma hadsan. Hay walaalo. Maxamed oo waxa noo sheegtaa. Tuulada Tuqushi gobolkay hoos timaada. Tuulada Tuqushi. Gobolka hoos timaada. Waa Togdheer baan malaynay. Togdheer baan malaynay. Togdheer. Een way hay. Abu Jahal dagaalkii lagu dilay. Abu Jahal dagaalkii lagu dilay. Een wuxuu abaal malaynay xud. Ha. adba ma santa walaal galab wanaagsan hooyo soo dhawow maamo een shayga kolayga reer guraagu maxaa u qabtaa kolayga reer guraagu ha maxuu qabtaa kolayga ha wuxuu u qabtaa mobil masjidata ha maleeyeen gal maleeyee waa galkaas oo wuxuu caruurta alaabadooda yar yar wiiciyada yar lagu hawayo mudaca midida haye waxa soo dhamaaday ha aadbaad maamo u mahadsantahay haye aadbaad maamo u mahadsantahay maxay magacaaga Cumar Jaamac Isfaleera Cumar waxa noo sheegtaa shaaha ugu badan qaarada Afrika wadanku ka dhufa shaaha ugu badan qaarada oo ka dhufa wadanka Afrika ha qaarada Afrika qaarada Afrika de walaal Kenya dhufsan ma leeyahay way hay tuulada Tuqushi gobolkay hoos timaada tuulada Tuqushi waxa hoos timaada Salal Salal ha way hay in Abu Jahal dagaalkii in lagu dilay Beder baa lagu dilay. Waxa ciyaalka lagu dilay. Dambiga aan la dhaafin. Dadka waaweyn baa la weydiiyay. Dambiga aan la dhaafin noosh. Dambiga aan Ilaahay ka dhaafin waa gaalnimada. Waa gaalnimada. Haa. Waa mahadsan. Alaamo. Tuulada Tuqushi. Gobolkay hoos timaada. Dalkaan joogna gudiisa ma yahay mise dalka kale? Yaa. Dalkaan joogna sama Soomaaliland. Sanaag. Adoo mahadsan. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku soo qaadanay daawadayaal su'aalo xiiso badan. Su'aasha koobaad waxay ku oranaysaa dambiga aan la dhaafin daawadayaal waa dambiga shirkiga. Abu Jahal dagaalkii lagu dilay waxa uu ahaa dagaalkii Badar. Tuulada Tuqushi waxay hoos timaadaa gobolka Awdal. Shaaha ugu badan ee qaarada Afrika laga dhoofiyo daawadayaal waxa laga dhoofiyaa wadanka Kenya. Shayga kolayga maxay ku gurtaan heermiyigu amba reer guraagu sida u taqaaniin daawadayaal waxay ku gurtaan alaabta ayay ku gurtaan shayga kolayga barnaamijka waxaan la socodsiinaysey aniga oo Nuura intan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh